waxaan gooni goosadkan aad aragteenna marka la isku soo xooriyo. Waa dad yar oo minority ah oo sadbursi doonaya. Cad aanay lahayn ayay raadinayaan. Taasuna wax dhici karaya ma aha, waa calaacashaas oo ay timo ka soo baxaan weeye. Walaa Xasan Sheekh Maxamuud baanan siin karin, walaa Ismaaciil Cumar Geelaanan siin karin, walaa Ingiriiskan ay leeyihiin muxuu ahaayey waxaanu u nahay ilmihiisii baanu nahay baanan siin karin abadan. Dalkan dad baa ilaashada, dadkaa ilaashadana waxaa weeye Soomaali kala tagta dooni maayaan. Taasna runtii hoosta in laga xariiqo waa waajib. Ma rabo runtii inaan aad idinku dheereeyo, waxaan kaga baxayaa mar dhaweyto oo galabta ah waxaanu wada sheekaysanaynay wasiirkii warfaafinta ee cusbaa ee maamulka sii khaatumo. Intaa aanan wasiirka aanan is arag in yar ka hor Faarax baanu ismaqalnayo runtii, isaguna barnaamij aada u qiimo badan oo ay doonayaan runtii inay ka shaqeeyaan in yar iga tibixsiiyey. Horta mudana Faarax oo wasiirka arrinkaa waan la wadaagay, aad iyo aad buu bogaadiyey uu soo dhaweeyey. Ninkaa wasiirka insha allahu tacaala waxaan doonayaa jamaahiirtu inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, maadaama runtii wasaaraddaas warfaafintu ay tahay albaabkii maamulka, muraayaddii maamulkana ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkaasu inuu yahay nin dhinac walba runtii ka dhammaystiran. Waa ninkaad ogeydeenoo Rabadaankii sanadkii 2023 hadalkii runtii dhulgariirka ahaa ee ka wada iibsamay dadka ayaan kolley anigu Yaasiin ahaan ku bartay. Yaasiin, waxaad raacisaa doodda Soomaalida laga iibiyey ee ah madaama warfaafintii kashay Soomaali suugaanteeda annaga hooyo iyo aabe waa annagaa gabayna. Waxa weeye dadka kalena waxa weeye suugaande ma laha, firwoqooyi suugaantiisu waa annaga. Markaad doodahan maya anaa su-aal weydiinaya, markaad eegto doodaha Twitteradan yaalla iyo dhalinyarada reer SSC iyo kuwa deegaanka iyo odayaasha, bal arrintaana ku dar. Aad oo weyn de horta suugaan ma geli karo oo abwaanadii baa hoos fadhiya hurraan halkaa hoose ka arkaya. Aadna waanu salaamayaa. De kolley niman yahow, wixii heesa ah waa u ogolna, ogey heesa ah oo hirgalayo arrimahoodiina ay ahaydba aad iyo aad baa loogu yaqaan. Laakiin dee baddaa marka ay gabayga noqoto umadda loogu dambeyn jiray iyadoo balafaan ahayn aad iyo aad baa loo yaqaane. Nimankaa ogaadeen iyo nimankaa harti iyo kolley waxa weeye dee kolley dadkii looga dambeyn jiray weeye. Midmidkii dee ka soo baxa oo dee tusaale ahaan Salaan Carabiye uu ka mid ahaa iyo u diidimayno inagu dadka runtii ma xaqirno, lakiin waxyaalaha aan aada ula yaabay waxaa ka mid ah nin heesaa waxaa lagu leeyahay wuu gabyaa. Taasuna runtii waaba dembiba markay xagga timaado dee kolley markay timaado xagga gabayga arrintaas waaba dembi. Gabay xayir wax la yiraahdo ayaa aan maqli jirayo ay meelaha ay ku soo galeen baan u malaynayaa. Nin gabyayo koobi ma aragtay la dul saarto waxaasay samayn jirin. Waxaasuna dee xaggeenna waa ka ceeb weeye. Qofku waa inuu hal abuur
وليهي يسوي لي مادو خيالا عجيب كأهو أي كسو عليان وحاكمي دا كعان كيبا تاريخ دي دراويش بومبوني ييو وابين لي سوقي ييو يعني بينها فافي بكمت كعانكو يس دي دبعا ما دام دولة سوماليات أي أحي تاريخ سوماليات بميش الوهي عد قرتي ماي أهين دولة ده أو شام عمر إيسا إلهي نحرس الجنة هسيه أي أسكالي وحاكلو حسين مودن إنجريسكو كامبين دير إني أقلين إني ترتران تاريخ دا وايو قالة دانو وحي سمين كبتي قميستها إيه دال مركة أي قبصنان تاريخ ديسا إني ترتو مركة تاريخ ديسا ميشا كسارتو أي مركة أي يقود يقفان تاريخ لحيني ميشي لوهو قامية بويسك الدبقالي وانا تاكينتي ومد مرها داناي تاريخ لحين إني إسكاد دباقشو أيوغو راي رين بيبو أطايبا مركا إن تاريخ دي سوماليات ميشا لغا ساعد أكيو حيلاي مادية تاريخ دي سوماليات دي وحالو إن كايديا واق قبايا دا واسوغان حال قبايبا وحال غيابا بقول بوك أولا قوري تاريخ لمد أه إني كو كايت سناتو مركا دي رونتي قباي غاس اتقان نايو مقران ايساي دي كلي اي اسدول تاكتو مركا وحا صوردن وينو كدب التقينا وإلهي مهدي مامول بينو مانتا أولي النحي وإلهي مهدي ددكي نوردن بينو أرورينا إنا أمد الصوماليات اي إنا تشعل اي إنا تاقرسن ee taqaana waxaynu u taaganahay kuwaana waa inaan aadiyagana aynu u urursanno waayo iyaguna waa baalashii aynu ku duuleynay markale umarow aad baan idin bogaadinayaa adiga qalas faarax jinche qalas yadii dalinta ahaayo de ugu horeeyo abwaan nin sharaf leh runtii Cabdi Fattaah وان آدي آدو بغادين اينو اوست مركي فارح وحانو غصو دري طلو ما فارح بواحا كور اينو اوكو لانو وا ميلها اي كدولان ان دادك ماركتي ميل هوست انتي لكيونو لعيسو ليد كرايو ومدك لامركا واللغا قوين ايا وارونتي استراتيجية دا استعمالان لان يردين انا اينا او بيامي نو مهم وان يدين سوعلي آدي آد بادوم هاد سنتين حلقا كحايا يانا الله إذن قلن دارين عدن جوجنين أنوغو بايدوي وحان كغب حايا أنوغو مور ريدي اكستريم أنوغو مكالا قارن نمان كاقوني كوصل سلا وايسو كاي مدوي دمانتو واما سنتا ياسينو أول اسكو مدوي وريبا كاقرصدا يا سيدي وكاكو غاي يا سينا وكاغو غوغايا وان سعري كليان كاما غلي وغدا ميسان مكافيليا وما هاتسنتهي وارون واساشيكتا واس كوميدات كن ولو كو آموسان باحون كو اسقريا كو عاو نوغو وعلا وكو اسقرينجري ننكي نطوري وننكي ورنجري وحبان عامين سنهي ماركتي وحان كسو هرجي ذا ان تيم كغوني غوصد كيه ورابه قيلنا يكي آمسنا كا مصنبه تران كا ساينوفيا عن اكستريم ادنا دا ساينوفيا عن
iyo Faisal iyo Wadaciid ah sayiga meel lagu soo hagaagay yelanayaan mabta laakiin noocan sqarqariya oo marna kursiga suga marba wax walaahowga dagaal kuma jiro iyagoo ka buuxa waxaan ma samayno iyagoo hoos ka wada muraal dilaaci caawa spacekii dambe loo soo furay wixii maanta dhacayay oo aan ku saxsanayn oo taariikh aan ku saxaynay waxaan xaq ugu kuleelahayna u sheegaynay ku sheegaynay deegaanka ayay nimankii ogeynaya caawa laysugu soo urursado spacekii dambe oo rag laga keenay facebook iyo idaacado iyo wariyayaal iyo meelo fogfog laakiin deerahay muxuu kaa dhiibsiyey dadkan hal qof baa ku filan cabdifataax keligii baa ku filan wallaahi billaah kulligood waana saa intee jeer baanu dadkan soo aragnay hadday qoraal la tahay doodo hadday life tahay marka qofkumaro aan kugu dare waqtigii dagaaladii socdeen baa kan suldaan la yidhaahdee beenawaaskaaba qolaha wiye ah u sacabtumay soomaaliyasan waa dhex galo waxaa damacay inaan la doodo wuxuu qaatay xudigtiibuu qaatay koobeeddiibuu qaatay markuu arkay inaanan hoos wuu dhigay basan qolada hawey ku war maxaa idin ku dhacay dee cadaalad sameeyo bal ninkan may hadda ninku anagu nala jiraa bay yidhaahdeen marka bari dambaan ogaaday in markay soo tuureen marka ma nimankani ma yaqaanaan waxaan la yahaa dooda beenta yaqaanaan laba sa one minute uma adkaysan karaan kooda ugu hadalka badani one minute uma adkaysan karo one minute waa inuu ama carraa ama ku tuuraa intaasay yaqaanaan caawa waxaan ba arkayay adoo ridwaan leh ridwaan baa soo tuuray maxaa ridwaankii wadaniga ahaa baa soo tuuray adoo leba ba arkayayba waaba la yaabayba ridwaan maaha ramadaan waaba la yaabayba anu goortan hadalkaa goortan daayay ma dhoweyn anu dadkan mar baan meersaa u dhigay madhowen waxaanlema qoslo tusaynay laba qodob dadkan tusaynay in dadkan ummadda horteeda beentooda lagu soo afjaro oo lagu bahdilo afar boqol iyo konton qofba saddex boqol iyo konton qofba buu gaaray markii u badnaa haddana toban kun buu maraya dadkii dhegaystay dhowr iyo toban kun iyo in iyaga aan ka duwannahay iyagoo saddexdooduba koo hoosti isu ah in loo bareeri karo waayo haddaad isuubto waa bareeri kartaa moogta iyagu maxay ku doodayaan been iyo cay waa labadaa been iyo cay hadduu qofka ku doodana dee jabi nimanka noocaasay ahaaye marka duulkani waa duul sidaasa salmaan usex soo dhawo markii waad yar mashquushay aan soo gabagabinaynaa waa waxaa ku dari karta may cumar waxba saasa kuma dari lahayn adeer waa mahadsan tahay maya waxaa muhiima in maaragtay taariikhda oo idinla qaba hadday arrintii aad ka dhawaajiseen oo ahayd in la qabto maaragtay isbeeshyo waaweyn oo dadka maaragtay dibadda inaga jira iyo dhalinyarada dambe iyo ciddaan maaragtay taariikhda qaybtood aan hayn inay idinka faa'iidaystaan waa muhim in la qoro xataa iyadoo qoraal ah oo lasoo jarjaray ama marba qeyb qof soo qoro oo social media lasoo dhigo oo telefoonada la gashto oo maaragtay la xifdiyo aad bay u fiican tahay nagana waxbay noo taraysaa jiilka dambena waxbay u taraysaa inay taariikhdu ay faraha ka bixin marka waxaad haysaan sheergareeya weliba idinka inooga dhow reer darwiish sheergareeya baash ma fahanteen cabdifataaxna aad buu u mahadsan yahay caawa wax badan baa ka faa'iiday gabay aadda ka hormaqoy anoo yar waxaa ka dhawaajiyay waxaa yidhi waa buuxaa ninkan marka ninkaas wallaahi waa nin maaragtay aad iyo aad wax badan u haya uu nin arrin kale waxaa jirta ah dadkeena xoogaa waxaa moodaa markay noqoto qolyahan goonagoosadka ah inay xoogaa naga abaabulo yihiin anugu ma aqaan say ku dhacday in la qabto maaragtay gruubyo oo dadka laisu duwo aad bay u fiicnaan lahayd oo maaragtay annaguna wax badan baa ka faa'iidi lahayn midnimadana maaragtay wax badan bay ka tari lahayd
إن ترادو مديسناتو إن ماسيجكو مديسناتو إن وحا اسكو دينا إن أنيقى يهد الرقة لأي بل إن ما عركتي أدليست دادك دادك هاد هوركا عاو إسبيسيا دي وحا قبتا إن واتسابيو يوحنو عاسا أما ميل برايفة إن لفورتو ترادو لمديو و أدليست ماسيج هل ميل أوبو دا السعودو معنى بدن سمينية و ومدى الوجهين كرو إن ما عركتي إن الله سوصار وهدر كشغير إن شاء الله